بسم الله الرحمن الرحيم كل ما عندنا ما بخير تعود إن جل حديد أي ملك استياد عالم ككتشوكتان أم وغي جودي كسو قال يا بربدان كريم كنا صور دوا دورك يودي كمان يا حرونت الدحاء تلفزيون كقول يا مقالة هرجيسة وحنا يدي ورا ميدون تعذير برالك النقدو أنا قن شاد فرحان عليا قد بدو ورك عالم كات كود داون دون تان وحكم دا madaxweynaha Soomaaliland ayaa maanta socodaha lagu qiciitimay dalka Imaaraadka Carabta madaxweynaha Soomaaliya ayaa salaadii Jimcaha ee maanta kula tukaday shacabiga magaalada Muqdisho masjidka Spiceiga ee magaaladaas ciidamada booliska ee gobolka Saraar ayaa xabsiga dhigay xogayay gobolkaasi Cabdirisaaq waxaana xarigaasi cambaareeyay odayaal ka soo jeeda gobolkaasi Saraar ururka horumar doon ayaa deeq raashina gaarsiiyey qoys danyara wafdu hogaaminaya wasiirka amniga Hir Shabeelle ayaa gaaray gobolka Hiiraan Stafford Nation oo gaarsiisay deeq qoys danyara qaar ka mid ah saxafiyiinta ka hawlgala magaalada Ciiragaab ayaa gobolka Sanaag si deeri lagu soo dhaweeyay wariye Cabdimaalik Muuse Xuldoon Daawad Yalkuwaasi waxay ahaayeen qodobadii warka qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan bay intaynaan u gelin aynu ku nasanno qadar xayisiisa